بسم الله الرحمن الرحيم وعرب هالكان إنا نبدأ الصوماليات إيه دمان إنت دمان يسهري ما هالدورة شوي إن كدالك الصومالية أن كله وداقو هولي قدم بيهي كساب سنهري ما هالدورة شوي إن كان ودني دل قدم بيسي أها حال أهليستا أما حال ريادينتا كلا دوانانشيه أما التبشوي إنكي كسو لابتاي هشيس كي دورة شوي إنكي تضوي تونكي ستمبر كل ما دي مدعيلا مقدشو سيادر تيد ومهم إن له هلو معلومات أما واربحين كساب سن خوشي سعطي بدون كان دنبي سيدا اللو سعطان وحا جري وده هذا الله كساب سن حال أهليستا أرمها دورة شوي إنكي oo aan todobaadyadii la soo dhaafay ku tagay magaalooyinka Galkacyo, Garoowe iyo Muqdisho si la isugu soo dhaweeyo aragtiyada kala duwan ee laga qabo sidii doorashooyinka dalka hore loogu sii wadi lahaa. Aniga oo taas ka duulaya waxaan guddiga doorashooyinka heer federaalka codsaday in ay muddo dib u dhigaan jadwalka doorashooyinka si fursad loo siiyo xalinta tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale. Intaas kadib waxaan wada hadallo maalmo socday la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Dani iyo Axmed Madowe saaxiibaday. Waxaan uga mahadcelinayaa in ay iga aqbaleen inaan ka wada shaqeyno sidii xal waara loo gaari lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka ay ku qabsoomi lahayd waqtigeeda. Waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa madaxweyne Saciid Dani oo runtii ila qaatay amaan isla qaadanay xal u helista arrimaha lagu kala duwan yahay. Hawshaas aanu istaagnay waxaan uga gol lahaa inaysan meel cidla ah ku dhicin ama ku dhammaan heshiiskii doorashooyinka ee ku gaarnay Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020 ayna kasii horeeyeen gogoshii ay reer galmudug dhigeen Luusamareeb 1, 2, iyo 3. Dareenkayga mas-uuliyadeed waxa uu ahaa mar walba inaan la xirin albaabka wadahadallada si niyadsami Soomaalinimo ay ku dheehan tahayna inaan u xalino tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Markii aan madaxda Puntland, Jubbaland iyo dhinacyada kale asbuucii lasoo dhaafay ku shirnay Garoowe, waxay si sharaf leh iga aqbaleen dhexdhexaadintii aan u istaagnay, waxayna ii soo dhiibeen qodobo sida Soomaalida la wada socoto 3 ah oo ay ka dalbanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale inay fuliyaan si loo soo afjaro tabashooyinka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Kadib waxaan ku soo laabtay Muqdisho aniga oo sharar la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble. Intaas kadib waxaan dib ugu celiyay madaxweyne Saciid Dani iyo madaxweyne Axmed Madowe iyo dhinacyadii kale tabashada qabay go'aankii madaxda federaalka ee ku saabsanaa doorashooyinka si isgeyska haatan la taagan yahay looga dhaqaaqo, dalkana ay uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo waqtigeeda ku qabsoonta. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhacyadii kale ee dhexdhexaadinta aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneyd iyo tanasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta doorashooyinka danaynaysa halkan kala wadaago in dowlad goboleedka Galmudug ay samaysay intii karaankeeda sidii dalkan lagu gaarsiin lahaa hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay si hore loogu soo wado dowlad dhisidda
dimuqraadiyiinta dalka Soomaaliya aan lagana dhumin waqti dambe oo dheeraad ah waddanka si doorashada ay ugu dhacdo waqtigeedii dadkuna aysan u soo gelin bannaanaan ama gaab u soo gelin.